بسم الله الرحمن الرحيم مدح رقميتك وايلك يا سياسيين تكسو جهده دغان كعيلف وين ما انت قدوميه حسبه وكو شرف هاي قدده مركه هوري السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الرباط وحنو دي كما هدن قينا اجيبستا اجيبتين او نغا اجيبتين يرمدا يا قدده نغا اجيبتين ادي اد بانو دي كما هدن قينا mid waxa rabaa inaan cadeeyo qadadani waa qado lagu maamusayo lagu hambalyeynayo lagu taageerayo go'aankii aa qaadateen in nabadgelyo ayaa lagu taageerayaa wax intaa ka baxsan oo qadada tan ay leedahay ma jirto cid walba oo danta guud iyo nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo midnimada daraneysan xaq baa ugu leedihiin inay qado idin ku sharfaan inay shir idin ku yeeraan inay idin ku hambalyeeyaan arrinka wanaagsan ee aad samayseen ee weliba lama filaanka mararka qaarkood inaan u mahadnaqo xukuumadda idin soo xidhxidhay ayaa meesha ku jirtee aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa xaqiiqo ah waxaynaan inagu dhamaysan inaan cidna inoo dhamaynayn waxa xaqiiqo ah waxa keliya ee lagu wada noolaan karo ee horumar lagu gaari karo ee waxbarasho lagu heli karo ee lagu ganacsan karo inay tahay nabadda iyo wadajirka nabaddaasu shuruudo badan bay leedahay shuruudda koowaad waxa weeye in dadku is aamino daacadna laga ahaado lana ilaaliyo inaan xidhiidhka iyo wadahadalku inaanu kala goyn xidhiidhka iyo wadahadalku laba arrimood buu ku kala go'aa colaad la kala gurtay waa ku kala go'aa degaan lagu kala guuray oo lagu kala durkayna wuu ku kala go'aa haddii xidhiidhkaasu kala go'o waxaa samaysma boqol baa dhexda ka samaysanta bohoshaana waxa gala nin layahaa warxumo tashiil ninkaasu xaggaana war buu geeyaa xaggaana war buu geeyaa markasta oo warkaasu uu labada dhinac u kala taraaro waa war qalloocan warkaa qalloocaa wuxuu durkiyaa bohoshaa dabeedna marka dambe waxay noqotaa yeedha laysla soo gaadhi waayo waxaa la odhanayaa halkaa ciidan lagu abaabulay toban gaadhi baa idin ku soo maqan halkaana maxaan ku dhahdaa iyo qoryo la siday hebel baa soo iibiyey baddaa laga soo rogay gaalkacyada laga keenay hebel baa waday gaadhi hebel baa siday waxaas waa waxa uu ku shaqaysto qofka xun ee dhexda ku jira dunida maan walbana cid baa joogta maanta ragga jooga maanta rag baa jooga shalayna rag baa joogay shalay raggii joogay waxaa maanta jira laguma arki jirin waa wax cusub waa taariikh cusub waa wax raggeenna maanta jooga dusha ka saaran maantana waxaa loo baahan yahay sidaa horta ilaahay nabadda idiin garansiiyey ee inoo garansiiyey ilaahay haynoo ka dhigo oo haynu ku adkeeyo oo haynu ku asturo oo inteenan joogta iyo inta maqanba ilaahay afkarad wanaagsan haynu ku dhammeeyo iyo isaaminaad wanaagsan nabaddu waxay u baahan tahay inaan la garnaqsan oo la isdifaacin nin waliba garta uu leeyahay inaa uu sheegto ninka kalena garta laga leeyahay inuu qaato labadaasay u baahan tahay markastoo colaadi dhacdo nabad baa ka dambaysa nabad baa loo baahdaa nabadduna waa mar khasaaruhu yar yahay oo ilaahay ku garansiiyo iyo mar khasaaruhu badan yahay oo adiga oo uu kugu batay ay haddana aad ka fursan weydo inaad nabaddii inaad samayso wax badan baa colaadayna soo mareen waddankana dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey siyaabo kastaba ha u dhaceena waynu ogeyn wixii ka dhacay weliba qoladeenna halkaa joogtaa dekaare iyo beebeba iyadoo meel laisku toosiya baa aynaan lahayn baynu ogeyn ooyna halaalay ooyna cuskaday oo wixii rag bixiyiisa dhulkaa yiileen aa garanaysaan
لما فيلينين ما أنت إن أي جوده هنا أي كذا عضو وحويه يأكله وحس خساره يبقى تدوي دعاء لكن هذا وحي لقى قبته وباك حاسرة هنسوي شيء ديننا وهنذكر تاجرنا وإذا كنا دنا ديننا أنا كنا دنا وقارن كنا دنا حسبي هذا واحد دنا إن الدجام نبضة هو الدجن إن أنه الله أنه كده حلو لأنه وكين تاجرية وأنه الله حسبي قدونا يبقى تاجر وحنوبة هن هاي مال نبضة وأنه شعبي عتك الله ما لقوك لما غني هاي أما لقوك لدت سني هاي أما لقوك لشك سني هاي أنا ندري إنه ما شفت وحنادي هذا سودويني هذا الكوان بديي نبدأ سان هذا سودوينينا حسبي هم بان سودوينينا شعب هم بان سودوينينا أشخاص هم بان سودوينينا وأنا خد يرسلني إلى هاي كي وحنا كبرينا أنت هنا نينا مركزنا حق يتقنو أنت مقننا هنا هنا لقاعدته مذوارته ورهاكته إن رأيك هكذا ليه هذه أدوان مرة بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.